agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda ayaa maanta magaalada berbera ka daafuray tababar loo qabanayo shaqaalaha dowladda oo ujeedkiisu yahay sida loo diiwaangelin lahaa hantida dowladda ee maguurtada ah waxaana tababarkan ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada berbera ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay tababarkana faahfaahin ka bixiyey suduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka saaxil mursan cabdilaahi ismaaciil diiwaanka hantida maguurtada ee qaranku leeyahay oo insha allahu tacaala gobollada oo dhan laga bilaabi doono gobolka saaxilna maanta laga daahfuri doono si wada jirna ay u daahfurayaan wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka degmada berbere iyo ka gobolka saaxil cid kasta faa'iida ay ugu jirto waa wax hubanti loo yeelayo ama la hubinayo meel lagu ogaanayo hantidii qaranka marka waxay la tahay sida fiican aad u soo diyaargaroodeen inaad ka faa'iidaysataan wixii la idi barana aa u bedeshaan ficil insha allahu oo noqdo mid ugu guulaysto insha allahu halkaasun buu qaranku ka tanaadayaa intaasun baa gundhig noo ah inaynu hantida ummadda basrino oo meel ku ogaano oo yeelato habraac iyo raadraac labadaba howlwadeenada diiwaangelinta hantida dowladda hantida qaranka oo runtii aada muhiim inoogu ah waxaa laga yaabaa marka horeba waynu diiwaangelin jirnay hantideenna laakiin qaab cusub iyo hab cusub oo la iska kaashanayo oo wasaaradu iskaga yimaadeen ayaa halkan maanta laydinku tababaraya gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha howlaha guud iyo guriyeynta iyo agaasimaha maaliyadda ama aynu ogaano asadkeenna iyo hantideenna iyo qiimaheeda iyo inta ay ku fadhido iyo inta ay laag tahay adduunweynaha kama dhacdo dowlad runtii marka la weydiiyo xisaab xidhkeeda aanay ku jirin xisaabtii ama xisaab xidhkii hantida qaranka ay dowladdaasi lahayd had iyo goorna xisaab xidhadeenna iyo nidaam maaliyadeedkeennu wuxuu u baxay qaab kharash iyo dakhli uun ah buu u bixi jiray oo la odhan jiray iyo development oo horumarin ah wixii mashaariic horumarineed ah intaas waa ujeedada hore iyo ibafurka hore ee maanta aynu halkan isugu nimi marka diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dhammaan gobollada dalka oo labada wasaaradood ay u doorteen daahfurkeedu inuu ka qabsoomo gobolka saaxil degmada berbera oo maanta aynu halkan u fadhin xamse axmed ciid wararka telefishinka codka bariga africa magaalo xabeedka berbera